miyaha gobolka saaxil iyo duqa degmada barbara ayaa maanta si toos ah u dhagac dhigay mahadiin iyo hawl laga sii dhisi doono bartamaha magaalada barbara kaas oo ay fulinayso dhismihiisa shirkadda jetco ee dalkaasi imaaraadka carabta waxaana uu tilmaamay in mahadkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono guddoomiyaha gobolka saaxil maxamuud cali saleemaan ramaax muruusaalka ka hadlayay goobtaasi ay ka dhagax dhigayeen dugsigaasi waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isla markaana si weyn ugu mahadnaqay shirkadda fulinaysa maxadkaasi iyo ciddii ka qayb qaadanaysa tabaruucaadka maxadkaasi diiniga ah ee laga dhisaayo magaalada barbara duqa degmada barbara cabdalle maxamed cali oo tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan cid kasta oo wax ka qabanaysa adeegyada bulshadu ay u baahan tahay magaalada barbara waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo iyadu ka qayb qaadanaysa adeegyada horumarinta ee ka socda degmada barbara iyo guud ahaanba gobolka saaxil xubno ka socday shirkaddaasi fulinaysa ee jetco iyaguna tilmaamay in maxadkaasi sida ugu dhasaha badan loo bilaabi doono dhismihiisa isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada iyo dadka waxbarashada jecel ee ku dhaqan gobolka saaxil maadaama ay magaalada barbara ay si weyn ugu baahnayd inay hesho maxadiiniya waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya goobaha waxbarasho iyadoo si weyn usoo hana qaadaysa waxbarashada gobolka saaxil isla markaana ay arday badan oo dhinaca waxbarashada jecelna ay kusoo hiranayso goobaha waxbarashada ee marba marka ka dambaysa iska daba furmaaya xarunta gobolka saaxil ee barbara mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud barbara